wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland ayaa shaacisay 3 qof oo cusub oo qaba cudurka coronavirus, waxaana ay wasaaraddu sheegtay in hal qof oo ka mid ah 3 qof ee qaba cudurka coronavirus uu ku geeriyooday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana sidaasi warbaahinta waxa qeexiyay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland. Saad khabar qabtaanba si joogta ah wasaaraddu waxay ugu hawlanayd inay la socoto dhaqdhaqaaqa dadka xanuunka lagu shakisan yahay ama ku jiraan meelaha ku karantiinimeynay ama ku jiraan isbitaalada dawladda gacanta aanu ku haynayna maamulo ama ha noqdaan dad intay naga soo xiriiraan aanu xaaladooda baarno aanu ogaano aanu karantiinimeyno oo la xakameeyo. Waxaa jiray 60 kiis oo u dambeeyay oo aanu dirnay dhiigoodii shalay baa aanu soo gaadhay xogtii. Xogtaasi markaa waxaa ka soo baxay qodobo 4 ah oo aan u baahanahay dadka muwaadiniintu inay aad iyo aad ay u fahmaan. Waa qodobka koowaad, dadka laga qaaday magaalada Hargeysa gudaheeda saambalku ama muunada dhiigga ahi waxay ahaayeen 20 qof. Hal qof oo ka mid ah ayaa xanuunkan la xaqiijiyey, qofkaasina ilaa u naxariistay waa marxuumkii ku dhintay magaalada Boorama. Markaa taasi waxay sheegaysaa in xanuunku nagu jiro oo markaanu dib baaritaan galnay qofkaasi maaha qof ka yimid qurbaha, maaha qof safar galay, waa qof dalka gudihiisa uu joogay. Marka arrintaas waa arrin cusub oo u baahan taxadirkeeda iyo inaynu u qaadano inay tahay xanuunka jiritaankiisu yahay xaqiiqo, una baahan inaynu fahamno in ay tahay in taxadirkii hore aynu ku jiray aynu la bilaabno. Muwaadiniintuna ay muxuu ahaa tallaabooyinkii lagula talinayay wasaaradda caafimaadku iyo tilmaamihii iyo awaamirtii ka soo baxaysay guddida qaranba ay sida u qaataan, xoojiyaan, lana joogteeyo. Waxaa kaloo ku jiray 3 qof oo iyaga laga ahaa magaalada Burco, dhammaantood waxay ahaayeen negative, caafimaad qabaan, xanuunkaa lagama helin. Waxaa jiray hal qof oo isna ka yimid magaalada Barbara oo isna Hargeysa ku sugan hadda oo wasaaradda caafimaadku gacanta ku hayso. Qofka markii baaritaan loo sameeyeyna waxaa la ogaanay isna xanuunkaa inuu qabo, haddana wuxuu ku jiraa gacanta wasaaradda caafimaadka. Xaaladiisa caafimaadna aad bay u fiican tahay. Waxaa kaloo jira 12 qof oo ku jira karantiinka oo aynu gacanta ku haynay oo dadkii diyaaradda Ethiopia inta la socdaya. Hal qof ayaa ku soo biiray oo iyagana ah positive. Alxamdulillah, markii horeba gacantiinu ku haynay xaaladiisuna way degan tahay. Waxaa kaloo jiray dadkii hore aan uga qaadnay aynu gacanta ku haynay inaanu dib tijaabo uga qaadnay, hal qof oo isna ku jiray qoladan. Weli qofkaasi waxba xanuunka u qabaa laakiin xaaladiisu way fiican tahay. Marka halka waxaan ku jira in maadaama dadka aynu ka qaadnay dhiiggu ay ahaayeen dad magaalada Hargeysa tiro badan oo dadkii xanuunada neefmareenka u jiifay cusbitaalka guud ama cusbitaalada kale, dadkii wasaaradda caafimaadka la soo hadlay ee u baahnaa in baaritaan lagu sameeyo, iyo qof ka yimiday magaalada Barbara oo halkan markuu yimiday xanuunka isu soo sheegay oo aanu karantiinimeyno laga qaaday. Arrintaas waxay sheegaysaa inuu xanuunku uu gudbay heer cusub oo ah inay jiri karto amaba ay jirto xanuunku inuu fidayo oo uu jiro. Markaas aan ku bilaabayna, waxaa waajib inaynu dhammaanteen yar iyo weyn inaynu talooyinkii wasaaradda caafimaadka aynu xoojino oo aynu joogteyno. Kow, markaa magaalooyinka Barbara iyo Hargeysa iyo Boorama, 3 magaalaba, waxa weeye waxaanu dadka muwaadiniinta degan iyo howlanada caafimaadka iyo dhammaan mas-uuliyiinta la socodsiinaynaa in il gaara ee wasaaraddu waanu bilownay annagu oo shalay laga bilaababa. Waxaanu hawlgelinay kooxihii caafimaadka oo dabagal dhammaystiran ku sameynaya cid walba oo dadka la kulantay ama meel la joogtay ama muxuu ahaa macaamilan aanu gacantaanu ku haynaa. Arrinta aanu baarayna qof walbana waxaanu samayn doonaa tijaabo laga qaadi doonaa oo xanuunka waa laga baari doonaa. 3 magaalo markaa iyo magaalooyin kale dalkaba waxaanu jecel lahay dadku inay taxadirka ay qaataan. Xariirka Star Television ka Star Hargeysa.